tababarkan ayaa ahaa mid ay soo qaban qaabisay wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku saabsanaa wax ka beddel lagu sameeyay sharciga biyaha qaranka iyo sidoo kale tababar la siinayay qaar ka mid ah shaqaalaha weynaha wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabadan waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore tababarkan ayaa laga sameeyay qayb ka mid ah gobollada Soomaaliland waxana uu laba cisho ka socon doonaa magaalada Hargeysa waxana ugu horeyntii halkaas ka hadlay waxa la doonayaa qof kasta oo shaqaalaha wasaaradda biyaha ka mid ah inuu fahansanaado sharciga biyuhu muxuu yahay muxuu wasaaradda biyaha mandate u siinaya muxuu hay'adaha kale ee dawliga ah mandate u siinaya si qof kasta oo wasaaradda biyaha ka tirsani goobta uu joogo marka ay hay'adaha dawliga ee kale isugu yimaadaan si waadaxa uu uga sheekeyn karo hay'adda uu ka shaqeeyo iyo sharciga dawliga ah ee biyaha qaranku muxuu siiyay shuruucda biyuhu waa ila afar dokumenti mid ka mid ah waxa lagu sameeyay wax ka beddel baa lagu sameeyay 2017kii markii la ogaaday challenges fara badan iyo wax caqabado fara badan oo yimiday iyo meelo badan oo u baahday in la cadeeyo waxa lagu sameeyay wax ka beddel ilaa 10 qodob baa lagu sameeyay 10 qodob ee wasaaradda siinaya mandate-ka ama awooda fulineed ay leedahay si toosan u qeexaya waxa ka mid ah meelo fara badan oo ay iska soo galaan ama aanan aad u cadeyn koow marka koowaad in la cadeeyo cidda iska leh fulinta mashaariicda biyaha la xiriira sidoo kale cidda iska leh ama mas-uuliyadda ay wasaaraddu u leedahay inay fuliso ama ay analyze ku sameeyso ama baaritaan ay ku sameeyso biyaha ay soo saaraan warshaduhu oo quality-gooda dadka laga eego inay yihiin waxa ku qoran wixii loogu talagalay meesha run ahaantii muddooyinkii ugu dambeeyay waqtigan sanadadan ugu dambeysay waxaanu maqlaynay waxba laga beddelay xeerkii biyaha ee hore ee wasaaradda biyuhu ee dawladda Soomaaliland ay lahayd waxa biyaha gobolladu ay hoos tagi jireen degmooyinka waaweyn dawladda hoose xeerkaas oo ah xeerkii la ansixiyay 2004 hadii aanan qaldanayn kadib markii sanadkan wax ku beddel iyo kaabis lagu sameeyay waxaa lagama maarmaan noqotay in shaqaalaha wasaaradda biyuhu ay ogaadaan walba xeerkan wax laga beddelay waxa laga beddelay qodobka ugu muhiimsan ee wax ka beddelkan la sameeyay ugu muhiimsan ee muhiimka biyaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland awood ahaan waxay hoos yimaadaan wasaaradda biyaha gunti iyo gabagabadii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeban Yuusuf Cali Koore Soomaalidu horta waxa aan jirtay xeer ku dhaqan waxa la yiri maahmaaba lagu santo xoolaha ama xeer ay ku jireen ama xero macnaheedu waxa weey rag sharci baa idin kala saara dawladnimadana waxa sal u ah waa sharciga iyo nidaamka wixii la dhigaa ayaa lagu dhaqmaa Soomaaliland bay guulo tahay inaan maanta soo gaadhno meel la yiraahdo war qodob sharci aynu ku dhaqanno qodobka aynu fahanno dadna qodobka aynu ummadda gaadhsanaan ku shaqeyno guul weyn bay rabtay qaran ahaan u tahay wasaaraddana guul weyn bay u tahay xeerkan xeerka biyaha qaranka magaciisa soo saasan filo saxa xeerka biyaha qaranku marka ugu horeysa wuxuu sugayaa waxay biyo yihiin wuxuu ku macneynayaa biyuhu waa hanti qaran kow waa halka laga dhaqaaqayo haddaad biyo maqasho biyuhu waxa weeye hanti qaranku leeyahay labo wuxuu sugayaa biyaha cidda ka mas-uula ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uga mas-uula taasna hadal maleba wasaaradda horumarinta biyaha aynka markay tahay wasaaradda marka laga soo bilaabo madaxdeeda sare ilaa shaqaalaha dee mas-uuliyad baa saaran oo waxa la doonayaa qaranka waxaanu mas-uulka uga nahay inaanu ka dhabayno horumarinkeenno inaga dhexdelno aan dad noqono dad sharci ku noola oo sharciga fahma xeerka number 49 wuxuu cadaynayaa qaranka qaybta biyaha ama wasaaradda biyaha nooca ay u tahay biyuhu dhammaan nooca ay u yihiin inuu mas-uul ka yahay
إلى بيها دي ريسايكلينك لاغو سمينايو حد كاسا لا غاري اني وزاره بيها مسؤوله وها كلو اد اي اد اوغو فافاسن اوودها وزاره بيها ليداهي اي بيها كا قادي كرتو عشورها اي كا قادي كرتو واجباتك لاغو ليهي قفكا بيها قودانيه برايفت كو بابليك وها لاغو ليهي اوودها كلا دوون اي وزاره ليداهي aad iyo aad buu detailed u yahay qarankan marka la isku soo duubo waxa uga mas'uul nooc kasta oo biyo ah wasaaradda biyaha iyo hawlwadeenadeeda sida daraadeed waxaan rabnaa inaanu barano sharciga oo fahanno oo nin kasto idinka idin kamid ah iyo gabar kasto idinka idin kamid ah ay ka jawaabi karto marka ay meel soo taagan yihiin ama institution kale ama goob looga baahdo oo aad qaadataan oo xeer ka akhridaan wa xariir maxamed qosari iyo ibraahin joker telefishanka caalamiga star tv magaalada hargeysa